taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sareeyay gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa toobaro furay taliyaha saldhigyada ku yaala degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa kaas oo kor loogu qaaday wada shaqeynta ka dhaxaysa saldhigyada magaalada Hargeysa iyo ciidamada sirdoonka Soomaaliland sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen amniga ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay hoggaanka toobarada ciidanka booliska Soomaaliland gaashaala sare Ibraahin Cali Xasan iyo taliyaha ciidamada CID-da Soomaaliland Daahir Muuse Abraar waxayna faahfaahin dheeraad ah ka bixiyeen ahamiyadda uu toobarkan u leeyahay ciidamada amniga Soomaaliland wa dardargelin wada shaqeyn taliyaha saldhigyada booliska caasimadda Hargeysa wardooka booliska iyo hay'adda fasalada baarista ee hoggaanka baarista dambiyada siiba qaybta CT waxaan qaybta CT ama laanta ka hortagidda abigeysada intaas markay kulmaan ee nidaam dhiftaan ay ku wada shaqeeyaan waxaa iman kara la dagaalan dambiyo la dagaalanka dambiyada ee gafay ujeedada si loo qabtay siminaarka maanta waa taa haddii waxaan diyaar maanta u ah leedahay aan ku talay doonaa siminaarka ee qataa ee gaar oo ah riyaasi sabiyada madaxii fiila madaxii ee kaliska madaxii faraha inta saacad waxa soo laan si ay u waxa kala waxa diyaar u ah asyam madaxeeda oo yoomaa xarun joogo oo soo qabayeesha waxa jeedada shirku maanta waxa weeye sidii CTU-da iyo intelligence-ka iyo saldhigyada taliyaha saldhigyadu hawsha ka dhaxaysay sidii loogu shaqeeyahay ummada isugu xidhan lahaa ee intelligence-ka maamulka isugu dhaafada hawlgalka gabagabadii waxa halkaasii ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sareeya gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan oo tibaaxay ahamiyadda uu toobarkan u leeyahay taliyaha saldhigyada ciidamada booliska Soomaaliland ee ka howlgala magaalada Hargeysa jeedada seminaarka ee mas'uuliyiin waxa weeye saaka ee halkan ku furaya ee taliyaha diyaariyeen ee daaxsiyoon waxa weeye dalgelin ama kor u qaadida wada shaqeynta ka dhaxaysa OC station taliyaha saldhigyada iyo CTU iyo wadoonka ka dhaxaysa iyo farax oo train fiican badan ay laga soo siiyay ciidanka la siiyay gobolkooda iyo fruitooda Monterey ama bil kasta in sidee horaba ama kale u furay taliya saldhigyada u soo gudbiyo qaybta baarista biyada halkaa waxa ka soo baxaya xalli ama faraha bisha uu saldhigaas qaaday horugu u kacay una soo dhacay waxaa la mid ah yar wada shaqeynta CTU waxaa la wada shaqeynayaa hawiyada biyada abaabulan dambiyada abaabulan in kor loo qaado wada shaqeyntooda waxaana loo baahanyay in laga faa'iidaysto siminaarka dambiyada abaabulan waa garan san hawiyada dambiyada culus hay-adaha ururka CTU kahordhaga iyo ka shaqeynta dambiyada qus sidaa ka xisoo qaba waxaa loo baahanyay markaa in ay wada shaqeyntu aday tahay wada scene of crime-ka goobta dambiga ujeedada laga leeyahay siminaarka laga leeyahay waxa weeye taliyaha saldhiggu inuu fahmo marka qoona CTU-da scene of crime ama dambiga baaraha CID-da ka socda la yimaado goobta dambiga inay tahay muhiim rag badan u guraya ka jiro laakiin waxaa loo baahanyay in wadadeeda la raaco oo goobtii la tago oo inta zero frame soo gaarayaan goobta la sii xidho si aan wax ifadhiisa ama maraga makhaatiira ama wixii kasimid ahaa aanay u lubin ama aan raaci loogeyn xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa